la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Soomaaliland horena u ahaa barasaabkii gobollada Togdheer iyo Awdal Cabdo Axmed Aayir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay qaadashada kaarka codbixinta waxaana si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda uu leeyahay kaarkaasi waa in yar iyo weyn uu kaarka qof waliba meeshuu iska diiwaan geliyey uu kaarkiisa u doontaayo ka qaata taas waxay keenaysaa inuu muujiyo tiradii gobolkiisa waxay keenaysaa inuu muujiyo degmada uu ka soo jeedo tiradeeda waxay keenaysaa inuu muujiyo codka uu xaq u leeyahay ciduu doono inuu siin karo oo uu u codayn karo wuxuu rabana uu yeeli karo ku codayn karo ciduu rabana uu diidi karo ka codayn karo ayuu xaq u helayeen sidaa darteed haddii aadan kaarkaaga qaadan kama duwanid qof aan jirin kama duwanid marka la codaynaayo mana diidi kartid in aad xisbigaasaan u codayna mana odhan kartid xisbigaasaan ahay ma sheegan kartid xaqiiqdu waxa weeyaan waxa ku meel marinaya ee aad codkaaga inaad muwaatin xaq u leh inaad cidna dooratid la doortana kaa dhigaya waa kaarkaaga oo aad maanta qaadatid waana arrin weriga jiraysa oo aan maanta u nahayn ee soo laablaaban doonta oo aad berito adigu wax ku doori doontid oo aad berito adigu ugu diyaargaroobi doontid in lagugu doorto oo aad dadku ay ku doortaan sidaa darteed muwaadin Burco Togdheer qaata kaararka waxaan maanta inta aan sidin ee aan kormeerka ku soo maray ee aan arkay xarumihii oo aan kuyuugi maran yahay oo aan dad badani meelo badan aanay joogin ayaa soo maray dabeeta waxay i muuqatay xunbaa khaldan ama wacyigelinta wax kasii ahaaye oo aanay dadku ama fahamka dadku fahamsan yihiin waxaanay qiimaha uu leeyahay ayaa meesha ka maqan runtii waxaan ku buugaabinayaa reer Togdheer cidday doonaan ha ahaadeen halkay doonaan ka soo jeed waxaad kula tartamaysaa riijimada kale waxaad kula tartamaysaa tiradaada ku tusaysaa gobollada kale waxaad kula tartamaysaa degmooyinka kale waxaad kula tartamaysaa gudahaaga lafteeda ayaa ku tartamaysaan oo aad ku kala garanaysaa degmo walba inta ka soo baxday kaarka ka qaadatay taa waxaad ku heli doontaan ha dhowto waxaad ku heli doontaa wax ugu doori doontaa degmadaada waxaad wax ugu doori doontaa waxbarashadeeda waxaad wax ugu doori doontaa caafimaadkeeda waxaad odhan doontaa tirada aad ka diiwaan gelisay ee ka soo baxday ayaad xaq ugu yeelanaysaa dowladda iyo cidda mas-uulka ka ah ee mas-uuliyadda qabata ee ugaanka in aad ugu tartar sheegatid oo ugu tar sheegatid oo aad tiradaada si kastaba ha ahaatee dhawaaqan kasoo yeedhay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii saddexaad ay qaadashada kaarka codbixintu si toosa uga socoto magaalada Burco maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv magaalada Burco